السلام عليكم. سوري يا صاحبيال، ميل كاستو اد كتوكتين دوني دا فيدا مغاي هو احمد فارح كان اغلى سوعتين نواح ميلا ميديا برودكشن يسوى كلا هي ميلا هاي سكول صاحبيال سدا وكسو عرقتين تيتا الكهراء موقالك عشر كان واحا كبرا دونا سدا الله صحو حال اغرادة موسكا موسكا سدا الله صحو ايان كبرا دونا وهرين صاحبيال سدا عن هراء ايد كوسو الشيقابا مركستو اون رابا بروغرام كميترا قيب كاميد انا شاقي سيو اسكحيرو اما انا واح قدرو وحان صوفر دونا واح لويق عنا كونترول بانك sababtan hore ayaa ugu sheegay control panel-ku waa settings-ka computer hadaba saaxiibyal si aan wax badan uga barano mouse-ka waxaan soo furi doonaa control panel control panel-ka markii hore ugu horeysa soo furtid hadii uu kugu soo baxo sidaan hore saan kugu soo sheegayba halkan ay ku qoran tahay view by hortida maxaa ku qoran category halkaas ayaad ku dhufanaysaa flares ayaa furaysaa kadibna large icons iyo small icons midii ay rabtay ayaa dooranaysaa aniga hadda waxaan ka dooranayaa large icons oo icon-ada dhan si ay ugu soo baxaan iyagu waaweyn sidaas ayaan dooran doonaa kadibna iconada ayaa waxa ka dhaxraadi doona waxa la yiraahdo mouse mouse-ki ayaa ka dhaxraadi doona waa kana saaxiibey halkan waxa uu jeedaa mouse-ki waa kana warayn mouse-ka ayaan soo furi doona saaxiibyal mouse-ka markaas sidaan u soo furno waxa uu jeedaa meeshaan ay ku qoran tahay speed and slow meeshaan ay ku qoran tahay fast and slow ala kala yiraahdaa hadii aad rabtid folder file markaas soo furaysid in uu si xawaare leh ku soo furmo oo waliba ilma aragta hadii aad rabtid halkan ayaa speed-ka dheereey doonta waxa awoodi doonta ina as fastiga kadibna waxaa leedahay apply okay ayaan leedahay haddana waxaan sameyn doonaa waxaan soo furi doonaa file kadibna ma arki doontid filekaas sida uu ku soo furma ma arki kartid tusaale ahaan hadda filekan ay u qortay axmed oo kale ayaan soo furaa hagaag filekan ay u qortay axmed oo kale ayaan soo furaa waa ka ma arki kartid waqtiga uu soo furma ishaal magaba kar soo furmay arkaysa waa ka hadii aad rabto markaa inaad slow ka dhigtid oo fileka waqtiga uu soo furma in la arkay aad rabto isla muuska ayaad ku noqonaysaa kadibna qaybtan ayaa waxaa geyn doontaa slow oo hoos ayaa geyn doontaa apply ayaa leedahay kadibna okay ayaa leedahay xasuusnaa markasta inaad apply da horumarin kadibna aad okay tiraa bal hadda faylka aan soo furo maxaa u jeedaa waqti inta leeg ayuu kusoo kacaa fayl waqti inta leeg waxaa inkastoo computerka aanu wax ku isticmaalaa oo computer fudud yahay waqti inta leeg ayuu kusoo kacaa faylka bal fiiri waka waad ka dareemaysaa faylka inuu waqti qaadana waaye marka aniga deertan waxaan iska geysan doonaa dhexdhexaad ayaan iska geysan doonaa meel macquul dhexbartan oo kale ayaan iska geysan doonaa aniga waxaan sameyn doonaa dhexbarta kontaan ka geysta apply yaraya kadibna okay ayaan leeyahay waaye markaa saaxiibyaal waxaan soo furi doonaa waxa la yiraahdo mouse-ka ayaan soo furi doonaa halkan ay ku qoran tahay pointers halkan ay ku qoran tahay ayaa ku dhufanaya halkan waxay ka saacidaysaa filaartan aad ujeedid ee hadda socsocoto filaartan socsocoto ee mouse-ka nooca aad rabtid ayaad kasoo dhigi kartaa markaa si aan filaartan iskaaga bedelo waxaan ku dhufanaya halkan ay ku qoran tahay browser halkan ay ku qoran tahay browser ayaan ku dhufan doonaa saaxiibyaal waa kuwaana filaari ayagoo tiro badan waa kuwaana midii aad rabtid ayaad kasoo qaadan doontaa aniga hadda tusaale ahaan waxaan soo qaadanaya filaartan madowgan oo kale ayaan soo qaadanaya kadibna waxaan leeyahay open aan leeyahay waxaan leeyahay apply okay ayaan siilay hadda filaarti maxay noqotay filaarta hadda aniga isticmaalayay maxay noqotay sidaa ujeediyim saaxiibyaal waxay noqotay mid madowa filaarta hadda aniga isticmaala madow ayay noqotay haddii aan rabo inaan sidii hore ku socesho isla muuska ayaan soo furaa kadibna hakas ay pointers ku qortay ku dhufanaa waxaan samayn doonaa halkaa markuu keeno waxaa ku dhufanaa halkan ay ku qortay use difficult halka ku qortay ayaan select garay doonaa kadibna waxaan dhigi doonaa apply okay ayaan dhigi doonaa waa ka filaartida hore cadaanka ahayd ayay igu soo noqotay saaxiibyaal waaye haddii cilada inta badan timaado oo mararka qaar dhanka mouse-ka inta badan cilada ay dadku ku arkaan kuna wareeraan waa cilada noocaan halkan ay ku qoran tahay pointer options ayaa ku dhufanaysa mararka qaar halkan ayaa waxaa ku saaran check hawl haddaba halkaas checkta ayaan saarayna kadibna wax isbedel ayaan arkayna maxaa ujeedaa mouse-ki waxaa waaye qayb tiro badan kadaba jiitamay waa ka waxaa ujeedaa waxyaaba tiro badan ayaa daba socda tusaale ahaan hadda waa ka haddaa desktopka aad tago kale maxaa ujeeda masmas camal oo sare usocda soo ma jeed waa ka ciladaano kale markaa qaabka loo xaliyo ayaan rabaa inaan kusa dhalinyaro badan ayaa waxay soo weydiiyey ciladaano kale qaab noocee ah ayaa loo xaliyaa waaba inta badan cilada timaado marar qaar kombiyuutarada waxaa laga yaabaa markii aad ka bedeso windhow ama u cusub yahaad in saan lagugu soo dhiibo in saan soo ah lagu keeno filaartan filaarahan kara daba socda in lagu keeno bal haddaba cilada sida aad ku xalin karto iyadana way sahlan tahay waxaan soo furi doonaa control panel-ka waxaan soo kasi furaynaa qaybta la yiraahdo mouse-ka ayaan soo furi doonaa mouse-ka markaan soo furno kadibna waxaan furi doonaa halkan ay ku qoran tahay pointer options qaybtan ayaa waxaan ka qaadi doonaa display-da ayaa waxaan ka qaadi doonaa checkta aan ka qaadi doonaa markaa checkta ka qaadad filaarta keligeed ayay noqotay anoo apply galeen ay filaartada keligeed noqoto waa ujeedaa saaxiibyaal kadibna waxaa leedahay apply okay ayaa siilay waa ka filaartada maxay noqotay keligeed waa ka filaarta wax kaloo filaaraa miyaa daba socda filaar hadda iska caadi soo majid oo horan sida ahayd waa wada arkeed waxaan filayaa maanta haddii mouse-ka ay kaaga timaado cilad dhan walbay ahaataba inaad xalisan kartid ayaan filayaa saaxiibyaal sidoo kale waxaa jirta kombiyuutarada qaar
waa kugula talinaya meesha inta badan way dhacdaa marka aad ka bedeshid windowga waxaa istaago kuwa kayboodka istaago shaqaynayn kuwa waxaa istaaga mouska kuwa waxaa istaaga wax la yiraahdo touchpadka istaaga markaas saas ay ku qabsato adeer hawlwalid kombiyuutarka internet ku xir kadibna aaladda kaa taagan ayaad maartay waxaa qori doontaa magaceeda tusaale ahaan anaad waxa iga taagan kayboodka kale ayaa iga taagan kayboodka kale ayaa iga taagan marka waxaan samayn doonaa magaciisa ayaan qoraa internet ku xira kadibna waxaan leeyahay update ayaan leeyahay kayboodka ayaan update u diraa waa dhameystiri doonaa saaxiibyaal waaye waxay ila tahay inay wax badan ka fahantay qaabka loo xaliyo ciladaha muuska maanta casharkeenu halkaas ayuu ku ogyahay haddii ay tahay markuu horeysa muuqaal kusoo gaaro muuqaalka leesa sinana sheergaray si aad saxaab badan uga faystaan qaybta hoose ee commentiga wixii su-aal inoogu soo qor kanaalka subscribe saara kadibna fura gambaleelka si video walba kuu soo dhaco adeer yaa lagaaga sheekaynin himila waxay soo dhigtay hoyga waxbarashada ku soo dhawow ayaan ku leeyahay ku mahadsanid daawashadaada.